warkalamaanay allah uu naxariistay abwaan aadan carab wuxuu hore u yiri labadii dulmi israaciyo uduunka ka collooba waayeelka nagu daalimo uu sharafta kaa diiray dulligiinna fuulo u hargalay dibadda kuu xooray dabayshii indhaha naga ridaay helay dugaalkaaga daruurta ay ku soo noqo cirkii dayda qarin weyday roobkii dacmada joojiyiyo dirirada u hoora dooxooyinkii wada gubta u daadku idin buuxi xidiya dareemada dhinta u doogsay xididkiinnu ceelkii dagugmee gurow ila ku soo duule daruuraha biyaha laga shubiyo webiyada u deexda xoolaha dabaadiga harow darara oo naaxa doobkiiyo hablaha kala dal'o u wada damaashaada dib jirkiiyo shaqaalaha daxso u daafada u aaya doonyaha cadilan oo alaab soo daldala xoog leh deeraha dayacan oo sabuul daawashale muuja duulkii amaah nagulaha u deynka idin siinay daaskiiyo dukaamadii madhow dahabka miisaama daaraha khiyaamadu dhistow duma ilaa fooka daboose waxaa kaloo hore loo yidhi dulmigid diiraadad yahow qumbula durri ou naqdaa war cabdulle waabwaan hadraawuba wuxuu hore u yidhi qofku wuxuu ku degan yahay halkuu daacad kaga haro waraniil weliba dheega jiray waxay daacadii weyday dulmilow kuma waaro horaa waxaa loo yidhi dulmi daa'inkay daacmasaare dadiyoo duur ma leysku dee dareenka lahaawe cabdalow ma intuu hingiraageen galaase dulmi ma duug maayo waa soo daahiraa la isku erti warmadaya waxaa kaloon maqli jiray allahayow nin daacada allahayow nin daaliina deeqdaada hau simin wargaboosa waxaa kaloo la yidhi dibad aadi mayne dalkayaga allahayow dharag iyo daryeel iyo waxna deeqa nagu sii iyada laftigeeda aamiin wargaboosa warwar waxaan dhihi lahaa doorashada dadweynuhu muddo ay diif ku sugayeene amnigii daciifay rabaan inuu dabool maahe dariiqyada xiraayay rabaan inay dikeeyaane u dambari iyo duubaad sidiin daacad loo xulay wartaasha waxaa kaloo la yidhi dulmi darartii wadda carsun iyo baliya deebaaqe dowladnimo dad iidana sidii deero kale ayaaye dulli baa ku dhaca oo filkood lama dekeeyaane isku duubni iyo daacad baa lagu dawoobaaye doorashada dadweynuhu mudday diif ku sugayeene u dambariya darajii xilbaa deegta surateene nin xil qaaday eed qaadiyey hoy hoy ahee la yidhi waranin weliba singildardaar ma faday ludoobay ay la daaroonay war kala maale nin kastaba afcaashow fala aaba bay dhihine anigaa ogsoono adduun ayatiin ma lehe ilaahay ka baqa dunidu waa laba ayaamoode waryaada kala maanay duurkii alla keeno dardaaran iyo duco iyo eedba waa daldashiinoo dadka waa xagatiine dadaal baa la rabaa ee dalka maxaad u qabataan dood looma baahne ema deerow dardaarinkaanu bilaashaan daraa wasimaahine tii dawgahan iyo dhiidii markale aynii damqanay leeyu waraxmadow adigaana dareemine ninka dawga ka leexda dariiqaanu tusnaa midkii daacada adeegana hambal yaan u dirnaa horaa waxaa loo yidhi dadka daa'in uumey dibcigooda halmaahine dibcigooda halmaahine kii daraje sidaaba kuu darane war cabdallow sidaa lagu hayaa waa taahaysa maanta war nin xanuunsanaa xayiya haddaad aragto xil buu taahayaa biisi bilaa camala haddaad aragtidna xil buu hayaa war biisi bilaa camala haddaad aragto waa qurbajoog war biisi bilaa camala haddaad aragto faraha bulshadu ku hoydaa war biisi bilaa camal ma nagadaa walaabaduqsusoamaskuertaana war kala maanay war ma haysaana warkii hore war soo dhaaf hayehe sidaa wax u jiraan warba doorashadii baa lagu celinayaa war sohiyaada badiinka ma giibsanya dheegi jiray kunuga baalga muuntan ayo bilishal giibsaday aga warmadayow ma ra-iisul wasaare in lii magacaabay war hadda madaxweyne farmaajo ma lafta gareenuu ra-iisul wasaare ka dhigay war hankaaloo malaha bila ka hor nasiixataye madaxweynaha guryaa loo dhisahaa lagu yidhi warow owood la gubanugu waxaan la yaabay madaxweynayaashii hore ayaguba guryo kidhaabay deganaayeene kuwa hadda farmaajan guri u dhisaynaa war han iyo ahaani eri jiraanu waa mutaysate magaaha jiro madayo bilku jecel bakool wax ma ka qaadaayo aga war gobolka bakool weli goodoonkii lagama dulqaadin warnimayow shantii sane madaxweyne farmaajo talada joogay miisaaniyadda dowladda wax xisaab xidhan laguma samayn weliba sannadkii koowaad 40 milyan oo lacaga baa luntay baa la yidhi guddigii maaliyadda ee baarlamaanka arrintaas oo jeediyeyna waa la kala diray sannad kastana
hanti dhowraha guud malaayiin lacag oo la waayay buu sheegi jiray kampaynkii iyo tartankii doorashadana waxa ku baxay baa la yidhi lacag 20 milyan ka badan marka waxaan la yaabanahay carruurta oo yeeshay la madaxweynahan guri u dhisayna ma lacagtii luntay bay heleen war waa wadaniyiin jeebkooda garba go dhisaya war horta xagay uga dhisayaan ma xumee horta anigu waxaan la yaabay goorta carruur u shaqaysatay xoolo ay dadku caawiso war isma wulaadii yar yar leh aragu haytaana daah gadaaljeel leen fafadhi wariidahaani kampaynka doorashada soo socotay hordhac u tahay hadii madaxweynuhu wixiisa guri ku dhisto bulshadana loogu magac daro maxaa halaabaya aryaanaha samiday cabdullana waxa uu yiri mulkiile dowlo maamulkiis mudeenaagu mashquuliyeen mulkiile dowla maamulkiis warnimay dad wax loo sheegi kara ma tihidiine warkii hore war soo dhaaf baan idinhehe anugu war maxaad noo sheegtay oon kaal diidne war warkii hore war soo dhaaf baad nagu haysaaye ma muuse bixiye mucaaradkii baa heshiiyey war waxaan la yaabay mucaaradka somalilan madaxweynuhu waqtigu korrusanayaan bay leeyihiine muddo xiliidkiisa ma dhammaanin ayaa u sheegay war mucaarad meelow joogaba shakiyay qabaan madaxina meelay joogtaba muddo karartii looga taag heli maayo wardhahay war ma sugtaane waxaa taliyaa hay-adda nabadsugidda loo magacaabay jeneraal mahad maxamed salaad war axmedow mahad salaad xildhibaan u ahaaye goor maa jaranka loo dallacsiiyey oy lama good leh akhligiin haddii bato macruufadiin waa yaraaha warabow waad la gubinama fahmine ma nabadsugiddi baa geel loo qalay kolley mahad salaad badbaado garan lanki geel yahay ruuri jariyo war hadda mahad salaad waa fahad yaasiin miyaad naleedihiin walla adduunya iskuma kaa sheegto oo hadda gurigii buruufta haya fahad yaasiin ma mahad salaad aad degaya adduunyu cumrigaa raaw geel dhalaa tusaa markii la dhahaayo saan camal waaye war milkiiluu baa ere jartaani gurigii maylankulu wareegihe war go'oyin haddii mahad salaad nabadsuguddii madax ka noqday soo inuu ikraan meel ku soo sheego lagama doonahayo war horta faylashii inuu raadiyo waa ku qasban yahay aga warada go'oyin fahad waa kii tegaya xilka ayaa ku wareejin maad war fahad farayaa ka dambeeya waa falan tahay war haddii mahad salaad taliyaa nabadsugidda noqday saadna soo xildhibaan noqon maayo war nimankii saraakiisha ciidamada xildhibaanna ka dhigay ma diidi karaan in xildhibaanaduna taliyaal ciidan noqdaan war maadanu waxaan uga digayaa inuusan dhiiqan lagu hadla gelin oo hadhow walaxan booyadu mayri karin aan baaldi lagula soo ordin war anu maad waxaan kula dardaarmayaa waa laysku milmay inuu shaandha qaato war axmedow waxaad ka hilmaantay shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan aryaadhaha mahad salaad haddii nabadsugiddi loo magacaabo xildhibaannimo waa ka tegaahi baarlamaankana waayahan dadka aad uga dhex muuqda u ahaaye wallee ka dhici mayso hee cab ku magacuyaalada ka dhex muuqda golahoo leesaga muraadsado war anugu waxaan dhiilaa nabadsugidda iyo naacab kala guro dugsi lagu nastiyo dadka dayiru noqo dayru noqo bulshada dugsi lagu nastiyo dayru noqo bulshada dayru noqo bulshada dugsi lagu nastiyo dayru noqo bulshada war afaaraha nabadsugidda ka baxa ma albaabka xabsigaad garaacaysaan oo jilic waxiisa u qabtaan war dadkaani fahad iyo farayay ka badbaadeen ama mahada agtooda imaan kara warow wad la gub nabadsugiddu wixii qaran dubis abay qabataa ee innagu ma dalka dembi ka galnay waryaa xanta qeyr kuma bannaana mugduko oo jabdo may hayta mahadla ibilo magacaabay unida hafurniinka weelay xabsiga war nimayo war ma haysaane lacagtii imaaraadka ra-iisul wasaare rooblaa lagu wareejiyey dowladda imaaraadkuna waxay sheegtay inay gurmadka abaaraha soomaaliya ka jira uga qayb qaadanayaan war giibis iyo una halnii bilaaway madayo warkaagu buush weelkan buuhi miya kowdii markaan fiirinniyo kaan hadda arkayno imaaraadkuma waxay kaba hayaan kaalintii qadar war waxbaa kaa qaldana qadar lacag siyaasadeeday bixidaahe lacag deeqa ma bixido war hadda koor madaxweyne sheekh shariif waa uu yidhi qadar jabhaday taageertaa ee dowlad ma taageerto war soomaalidu waxay ku maamaahdaa qadar meeshay ku badato qarax baa ku bato war war ma haysaane dhallinyaradii bajaajilayd oo bannaan baxay waxay ka codsa madaxweynaha wadooyinka ay dowladdii hore ka xidhay in loo furo madaxtooyada horteeda inay maraan miyay rabaan war ma in diida ka afar lugaad leba maroha iyo saddex lugaad leyba layiina war bajaajilayda wadooyinka furaabaa meel laga mara la laayahay kuwa xinaana ma in loogu daray rabaan war nimayow ilaa hadda magacaabista madaxweynuhu timahay iga marmaraysaa ee maanaa gaaban talow bulugeedi garoogsay war waxaa la yidhi xafiiska madaxweynaha xildoon iyo xoolodoona fayl ugu jiro waa mashquul war kuwa xaafadaha jooga yaa u maqan war miyaad maqalnimaan hadlin hooyadiina mudeenaagu mashquuliyeen mulkiilee dowla maamulkiis mudeenaagu mashquuliyeen mulkiilee dowlo maamulkiis